مسؤولين وزارد عافيمات كي يمامرك قبل كتقدر أي سوى ذكرى وعي قلين وقسمي دخسية ذا صار يبضها يملاه برشد سكوي ما دان يمقال ذا برع وعي قلين تاسق صاب صنع سيد حنون كشوان كلوج دكتور لها لوجنا هرتق لها يدو حنون كشوان كوكصاب طي مقال ذا برع يسدوها وزارد عافيمات قبل كتقدر دكتور يوسف تير يمسؤولين كلو وزارد عافيمات كي برشد أو باقي إن عدي حنون كشوان كسكو أركتا سيد دقوي ما دان قابها عافيمات كي يودو يدو أذكي ودوجين بلاش رحيم وحن شوقنا ماشي شبانكا لو دوين اي مقاله برعه هلكان waxaa yaala dad ka badan 100 qof dadku markay yimaadaan halkan ee goor hore la keeno markiiba way ka baxaan oo hase yeeshee dadka dhinta waxa weyn dadka guriga lagu haysto ama la geeyo goobaha aan loogu tala galin ee aan garanaynin sida loo dabiibo ka soo qaad sida kudaafada aan lagu qoobin dooxiyada iyo dhulka biya mareenka ah taasuna waa important waxa kale important dadku had iyo jeer iska jiraan halkan inay ku yimaadaan iyaga oo fara badan inay yimaadaan weeyaan wana iska ilaaliyaan inay halkan ku yimaadaan iyaga oo tiro badan imika qof baa la keenay cusbitaalka isagoo accident ku soo dhacay 200 qof baa imanaya lama daryeeli karaayo qof baa la keenay isagoo shuban haysta dad ciidda ka fadan fara badan baa soo raacaya halkan cudurkii baa halkan ka qaadaan bay haddana guriga kula noqonayaan iyaga laftoodiba kuu soo booqday ayaa nagu soo noqday iyagoo iyaga xanuunsanaya la sido marka waxa weeyaan jiddada aan u joogna baagalada burco ama gobolka Togdheer jiddadeedu waxa weeyaan in aan ku horto ka sameyno iyo in aan dadka badweyno labadaba xaruntana joogna waa xarunti lagu la dagaalamayay shubanbiyoodka tirada uu sheegay sida la sheegay tiro ka badan 100 ayaa jiifta laakiin waxa weeyaan dhibaatooyinka ka badan ee taas aanu maanta uga digina bulshada reer burco waxa weeyaan dadku marka ay yimaadaan albaabka aan ka soo galayno waxa yaala fariimo ay wasaaradda caafimaadku soo dhigtay fariimahaasi waxay sheegayaan in qofku uu talaabooyinka uu qaado talaabooyinkaasina waa kuwa ugu muhiimsan ee qofku kaga badbaadayo ee shubanbiyoodka waxa weeyaan fariintan maanta idin sheegayna waxa weeyaan cudurka shubanka shubanku waa cudur dilaya shubanku waa cudurada la kala qaado shubanku wuxuu ku fidaa si dhaqso badan fariinta muhiimka ee shubanka sida ugu dhaqsaha badan u kaali goobaha caafimaadka ee shuban degdega si cabitaan dawada shifada maqasho waa dawada oo aarasta guriga joogo ee aanad gaarin goob caafimaad cabitaanka biyo badqaba biyo nadiifa weeye macnaheedu waxa weeye daawaynta shubanka ee goobta caafimaadku waa bilaash waa lacag la'aan waa iskuul narsinka shaqaale jajaban oo 24 saac heeganeed ayaa jooga nadaafadda cuntada biyaha iyo deegaanka ku dadaal nadaafadda guriga iyo agaarkiisa qashinka iska duug ama gub cun cuntada inta ay weli diiran tahay dabool cuntada bishii bisil iyo khudaarta ku dhaq gacmahaaga saabuun ama dambas xaaladaha soo socda ka hor intaadan cuntada cunin ka hor intaadan cuntada dadka u qaybinin isticmaal qusha kadib marka caruurta saxarada laga dhaqo kadib khaliil faraawran shabakada burco online magaalada burco gudoomiyaha gobolka Togdheer maxamuud cali saleeban rabah ayaa dhankiisa bulshada ugu baaqay inay ka feejignaadaan xanuunka shubanka qof laada qofkii dareema istaan baybay u yihiin ambalaasadu way inoo joogaan dhakhaatiirtu way inoo joogtaa dawadu way inoo taalaa halka farmasi laga geynayo ama cid aan aqoon u lahayn loo geynayo waxaynu xanuunadan kula tacaali karnaa dadkeena ku badbaadin karnaa iyadoo aynu keenno meelii loogu talagalay hadallaad suuqa ka maqlaysaa farmasi hebel baa la geeyey dhakhtar hebel baa la geeyey oon jirin waxa weeyaan halkaasi ayaa loogu talagalay hal la keeno bilaash baa lagu daweynayaa lacag la weydiin maayo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Yusuf Tirro